السلام عليكم. أنا يا محانا هاي مقعي عثمان مع الجود أضي أبوكو لأنني أوريه قاسين أبوكو أوريه معدي أنا وحجر تان أنا كوشيغا يا أبوكو فرين تان حكوس أتا أبوكو لأذن وحاد بعد ديرين قاسين محايا الله دا هاي مويا أباريت يا مغان عولان أمن حناي دواقان شلي يضرر تران أسكو هايني دورو شباينين وطان بوس يا محمود قاسي استاقي نين باي سو قادين ninkii hore ay ugu jiray haday soo qaadeen waan tashanne walaalayaal oo aan tashanno ninkii hore ay ugu jiray kana waa keente waa ku kala kacay laba dharab waxa jira axmed cabdi oo la dhabar ka tahay qasin ee qoyar oo muqime oo ka imaate safar ku imaate oo martay oo gaari loo soo kireeyay oo ilaahay u sheekaro korkood ee ka imaadeen ifo kuura meeshii yaalin aya la keenay meeshan qoonkii hadalkiis uu qaatay qasin abukar waxaan ka codsaday inaan dib u dhigno oo tashanno waan ismaqli waayey haddii ismaqli waayey soomaali maxay tiri laxba la geeday meel u xaradta abukar aadan waxay usoonta qabiisha qasin la dhaho doorashadii noogu dambeysay afar gambir wax dhigtay qasin abukar aad jir afarti gambirkii abukar watay keliya soo galay kii abukar watay keliya soo galay hadda qasin fidnadiisa badatay fidnadiis abaate ali abukor hadaan ay qoyska raac cabdi ma hadaan ku celinay waa mahasantahay boqolkii boqol xoog iyo xandaa igu doorate 12 milyan aan ku baxday abukor abukor aadan ku bixiye waliba qasatan maxamuud abukor iyo axmed abukor waxaad u soo intahay anoo kula joogsaday naag iyo nin kula joogiyeen al abukor ay dhistay waa mahasantahay maadaas adaas kale maxamuud abukor iyo axmed abukor wixii axmed abukor ila taagnay waa la reebay kii aan dhalana waa la kari waaye uu istaagay xisaaba u dhacday abukar abukar soo gelay muu qasin ma soo gelin xoogii xalad abukar lahay xoogii xalad abukar lahay gurigii la fadhi marti lagu soo reeg abukar aadan lahay cabdifur yaa lahay cabdiqaadir sheekh xasan aan iska lahay qasin kun guri uu ku leeyahay meesha saasaad ku garan kartaa inuu abukar abukar qasin wadanin oo abukar aadan watay haddana waxaan ku celinayaa mahad mar labaad abukar aadan uu mahadan ku haya mar saddexaad mahadan ku haya waxaan rabaa kama maarmay wixii abukor keena i keena haddaan ahay axmed cabdi wixii abukor aadan keena i keena maanta reeqaas waan kala dhaqaaqne reeqaasi waan kala dhaqaaqne kobta ku dhimato aan kula dhimanaya sidaa shalay garab ii qabta garab inay qabto aan raba wiilkay hataa hadduu sheegto maan baarlamaan wax igala qondheer male oo qaasin soomaali maxay dhe sagaal liban lacde lagu dhaar umagi laa dhar ogeysi kuurihii laba boqo iyo konton kursaa ka dhici wafaad ka dhici abukor cidiis wey abukor cidiis wey maanta waxaan la yaabe reerkaasi wuxuu sameeyey dad marti ah oo shilma jeeb la soo geliyey a intuu imaaday meeshan hadalkiisa la yeelay waxaan ku codsaday nin baa nin isku dib yaa la soo waday ilmihii iyo kaa halkood dhegaysteen anigoo toban oo reer cabdi ma qaadin aan dhahne maxaa nagala bixiyay wisefba wixii u kalefay inaan sheego waa laiga tirtay kii fidnaala ahay warkiisa la qaatay abukor maxaan kuu sheega sidii shalay i dhistaan kugu baahna haddii waliba gambir baarlamaan ah haweystona waad i qaadi waan ogyahay haddii kaygagan i qaadana waan ogyahay haddaad ii soo qaado waan ku reebay waan ogyahay mahadaan kugu hayaa abukor aadanow mahad weynan ku haya maxaan soo gala qaasin abukor ninkan inaan beynihi dembi ma qabo wuu hawooday waa la reebe reebtigiisi reexmedaa reebe qarajaa la celiye qaraj aa la celiye xoolaa ree qaasin qaate marlabaad uu istaagay marlabaad uu istaagay waan reebne haddayto maxaa ka yeelaysay abukar laga reebay lagama reebin abukar inaa daacbaasaan ka reebnay dadkii reebaan ka mid ahay markaan reebnay isla saacaddiba odaygii isla reebnay wiilkiisu waday waa loo geeni walba waxaan kuu sheega qaasin abukar soomaali maxaa dhigtay sagaalaad labin lacde luqun dharar uma geynin le laab dharara u geyste waad ogtay axmed sayaala qaasin ilaal ku soo qaaday saddex ruux kaliya diiday cali caraal cumar baraki ibraahim xashuuri cabdimitir inti kale waan qaadnay inti kale waan qaadnay maxaa looga dambeliyey axmed taal inay xoolana laga cuno halka kuurana bologolo ay siininba halka kuura la siiyo ma jiro xaajaa la doortay macal aniga cismaan ila hadlay qaasim sudeena waa loog ninka bashiire axmed kama fiicno horta wixii hore taanaana kama fiicno kuurihii labaad oo had aa dhacay wixii ifaa laga soo bedelay nairobia laga soo bedelay gaarisaa laga soo bedeshay waxaan dhex tagnay doona ijaara ijaara aan tagnay walaalayaalow
وان وان سيره كوري يبدا وهي عبد القاسم وماتي وسو بدشي هل هل قبل ام محمود قاسم وليدي عبد اوردي ما انت لو حق انت لشيغي وا وان سو بهي قاسم لو قادو ما انت وهي انت لشيغي واسكتي والولا كوره سي سو بدلو وليدي كوري سو بدل سلاشن هاي ها وهو اي كوري اي عبد القاسم عبد القاسم وان شيغي قاسم بكرو وحلي عند لما ما هادين وخلي انت لما ما حدني لا بس انا اهل الكلمه انا كاوي انت شرط